waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcada show qodobada barnaamijka aan kugula wadaagi doono xilligan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ahaaneed ee dalka soomaaliya gaar ahaana magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dowladda taiwan oo heegan gelisay gantaaladeeda riddada dheer kadib xadgudub ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda shiinaha maamulka madaxweyne biden oo isbeddel ballaaran ku sameynaya xiriirka sacuudiga hillary clinton oo ku howlan filim ka caraysiinaya dowladda turkiga muxuu yahay filimkaasi iyo tijaabadii mar labaad lagu sameeyey doonida keligeed iswadda ee turkiga uu farsameeyey qodobada iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka mar kale ku soo dhowo barnaamijka waxaan ku dowladda taiwan ayaa la sheegay inay dhanka xuduudada gantaalle ay ku rakibtay islamarkaana ay diyaar ay ka dhigtay gantaalladaasi kuwaas oo ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan xadgudub kale haddii ay sameeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda shiinaha qoraalkan oo warbaahinta dowladda lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada cirka ee dowladda taiwan in ay diyaar ay ka dhigeen gantaalladaasi islamarkaana ay rakibeen kadib markii 8 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda shiinaha ay sheegeen inay ku soo xadgudbeen xuduudda dhanka hawada ah ay wadaagaan wasaaradda difaaca ee dowladdaasi ayaa waxay shaacay ka qaaday in diyaaradahani oo 4 ka mid ah ay yihiin kuwa loo yaqaana J-16 oo ciidamada cirka ee dowladda shiinaha isticmaalaan ay hawadooda ay ku soo xadgudubtay diyaaradaha kale ayaa waxaa la sheegay inay ku soo xadgudbeen dhanka hawada waana diyaaradaha lagu magacaabo JH-7S kuwaas oo dowladda shiinaha ay farsamayso dowladda taiwan waxa ay shaacay ka qaaday in gantaalladeeda riddada dheer ee iminka ay diyaar u yihiin heegana loo geliyey inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada cirka ee dowladda shiinaha ay ka sameeyaan dhanka xuduudda hawada ah ay wadaagaan labadaasi dowladood xiisad adag ayaa u dhexaysa dowladaha shiinaha iyo taiwan taas oo ku sallaysan dhanka biyaha iyo sidoo kale dhanka xuduudda waxaana maraykanka uu aad ula safan yahay dowladda taiwan waxaana uu kasoo horjeedaa dowladda shiinaha iyo isballaarinteeda gobolka waxyaabaha kasoo kordha wararkeenna kale ayaan ku eegi doonaa magaalada muqdisho haddii aan eegnana xaaladeeda aad ayay u degan tahay waxaana muuqanaya isbeddel weyn inuu ku yimi saacadii ugu dambeeyey kadib markii 24 saaci lasoo dhaafay xaalad qas iyo fowdo u muuqatay inay ka taagneed magaalada muqdisho oo habeen hore iyo shalayba ay rasaasi ka dhicaysa ayaa u muuqanaysa iminka xaaladdu inay tahay mid degan waxaana dib u bilowday goobihii ganacsiga dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyada oo dadweynaha dhegta u taagayaan isbeddel kasta oo ku imaanaya xaaladaha magaalada muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa kulamo ku leh magaalada muqdisho gaar ahaana madaxweynayaashii hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo tagay magaalada muqdisho waxaa sidoo kale soconaya dadaallo beesha caalamka ay ku waddo in xubnaha dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland maadaama horey u dalbadeen in muqdisho shirkaasi lagu qabto looga dhaadhiciyo inay kasoo qaybgalaan shirka iyadoo puntland shuruudo cusub ay soo bandhigayso taasi oo shirka inuu ka dhaco xarunta xalane maadaama aysan isku hallayn karaynin villa soomaaliya marka dhanka ammaanka la eego ma jiro wax jawaab oo dowladda federaalka ee soomaaliya ay dalabkaasi ay kasoo saartay balse waxaa soconaya qabanqaabada iyo abaabulka la doonayo in shirkaasi uu ka dhaco magaalada muqdisho islamarkaana xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaad ku daawan doontaan insha allah markaana aan eegno todobaadkan maamulka madaxweynaha dowladda maraykanka ee joe biden ayaa waxaa la sheegay inuu bixin doono tilmaam dheeriya oo ku saabsan sida uu qorsheynayo inay isaga fogeeyaan siyaasadda ku aadan bariga dhexe ee madaxweynihii isaga ka horreeya donald trump uu si aada aadka ugu lugto lahaa xogayaha warfaafinta ee aqalka cad jane bisaki ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha uu damacsan yahay inuu dib u qiimeeyo xidhiirka uu la leeyahay xulafada muhiimka u ah maraykanka sida boqortooyada sacuudiga madaxweyne donald trump oo sii maraya wiilka sodogo uu yahay ee jared kushner ayaa xiriir dhow oo shaqsi ah la yeeshay dhexalsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan isagoo si weyn u siiya madax bannaani sida ay u adeegsan karaan hubka maraykanka uu geeyo gudaha dalka yemen madaxweyne biden ayaa wuxuu u muuqanayaa inuu door bidayo inuu la macaamilo aabihiis boqor salmaan oo 80-meeyada ku jira caafimaadkiisana uu liito hadda wixii ka dambeeya bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa lagu sheegay in siyaasadda maraykanka looga baahan yahay in mudnaanta la siiyo ku dhaqanka sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha maraykanka waxa uu doonayaa in iminka isbeddel weyn uu ku sameeyo arrintaasi lagana gudbo in toos loola xiriiro dhexalsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan maadaama halkaasi ay ka jirto boqortooyo dhisan qeybaha kale haddii aan eegnana dowladda siiriya iyo maamulka yahuudda ee israa'iil ayaa lagu warramayaa inay dhammaystireen heshiis ku aadan inay isdhaafsadaan maxaabiis la sheegay in lagu kala qabsaday dhanka iyo buuraha golan heights oo israa'iil xoog ay ku haysato khamiistii ayaa waxaa la arkayay dhexdhexaadyaal
dalka Ruushka u dhashay kuwaas oo la sheegay inay maxaabiis ay ka soo kaxeeyeen ninka Israa'iil isla markaana la sheegay inay dhanka iyo Syria ay dhankooda ay ka wadeen kuwa maxaabiis ahaa maxaabiis isdhaafsigaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soconayay iyadoo la doonayo in labada dowladood heshiis rasmi ah ay ka gaaraan gobolka lagu magacaabo Qunaatriya oo dhanka xuduudda ku yaala mas'uuliyiinta dawladda Ruushka waxay sheegeen in qorshahaasi uu soo gabagabowey imin kara ay u muuqanayso inay maxaabiistaasi isdhaafsadeen dowladahaasi Hillary Clinton hadii aan eegnana waxay horey u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka gabadheeda Chelsea ayaa la wareegtay sida la sheegay xuquuqda gaarka ah ee film loogu bedelayo buugga lagu magacdaray gabdhihii Kobana kaasi oo la sheegay in qoraa Mareykanka uga sheekeeyay qisooyinka ku aadan gabdho kurdiyiin ah oo loo ciidameeyay si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish Mrs. Clinton ayaa waxay damacsantay in filmkaasi musalsalka ah laga jilo qisooyin dumarkaasi oo la sheegay in hubka ay u qaateen si ay gabdhaha kale ay uga difaacaan kooxaha ay ugu yareen xag jirka. Sanadkii 2012 ayay ahayd markii haweenkaasi lagu daray xoogaga mucaaradka ee Suuriya kuwaas oo Mareykanka uu taageero. Hase yeeshee markii uu soo baxay warka ku saabsan qoyska reer Clinton in buuggaasi filan ay u bedelayaan dadka qaarkii way soo dhaweeyeen qaarna way daleeceeyeen arrintaasina waxay abuurtay dood culus iyo care ay ka muujiyeen qaar ka mid ah siyaasinta dalka Turkiga inkastoo fikradda Clinton ay soo dhaweeyeen dad badan oo ku kala sugan dunida daafeeyada haddana ma ahan mid ay ku farxeen dadka Turkida ah oo u ololeeya arrimaha qaranimada dawladda Turkiga ayaa waxay dagaalyahanada kurdiyiinta meel kasta ay joogaanba ay u taqaanaa inay yihiin koox argagixisa Fatih Erbakan oo ah wiilka uu dhalay ra'iisul wasaare hore ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Necmettin Erbakan ayaa hoggaaminaya xisbi ka dhisan dalkaasi Turkiga arintan iyagoo ka hadlayna waxa muuqaal uu soo duubay oo ku dhigay bartiisa Twitterka isagoo ku yiri bal eeg sida ay u fikirayaan Mareykanka aan xulafada nahay waxay qorsheynayaan inay fulan film musalsal ay ka sameeyaan buugga ka sheekeynaya kooxda kurdiyiinta ah ee argagixisada ah arintaasi si aada ayay kaga careysiinaysaa sida la sheegay dawladda Turkiga waxaana ay iminka Clinton ay ku mashquulsan tahay filmkaasi ka careysiinaya dawladda Turkiga qaybaha dambe hadii aan eegnana dawladda Turkiga markale waxay ku guuleysatay baa la leeyahay tijaabo lagu sameeyay mid ka mid ah doomaha dheereeya ee aanan cidi wadin ee loogu magacdiray Ulaaq duntan ayaa waxaa lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga waxaana farsameysay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo Azelzan waxaa lagu waramayaa in doontani maanta lagu xiray gantaal kaasi oo lagu sameeyay tijaabo kale oo dheeraada toddobaadkii hore ayaa doontaasi waxaa la sheegay in lagu sameeyay tijaabo kaligeed inay iswadi karayso kadib markii tijaabadan ay ka dhacday badda Phosphorus waxaana hadda la sheegay in lagu tijaabiyay in gantaalkii lagu xiray tijaabadaasi ay u muuqanayso mid lagu guuleystay falanqayntii siyaasadda arrimaha sirdoonka waa naga taa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo